sanadkan ee 2023 ka muuqata ee 2023 shirkadu waxay faa'iday 15%. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ramadaan mubaarak. Jimcaha wanaagsan. Dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Insha Allah maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama si macluumaad iyo xog aan ku soo gudbin doonaa saamiyadii ay dhawaan ay furtay shirkadda Somtel qaybaheeda kala duwan ay ka iibinaysay macaamiisheeda. Inta ay ahaayeen khidmadda saaran iyo faa'iidada uga soo laabatay 2 sano ka hor marka ay shirkaddan saamiyadaas ay gadeysay ama ay furaysay oo kale. Sidoo kale walaalayaal waxaan rabnaa inaan insha Allah wax yar oo kooban ku sharaxno waa maxay stocks ama saamiyada horta la gato ee caalamku oo hadda gato ayaan wax yar oo hordhac ayaan ka sameynaynaa. Insha Allah waxaan rabaa walaalayaal inaan disclaimer ahaan ama afeef ahaan aan idin xasuusiyo codsiyo badan oo asxaabta ka mid iga soo gaadhay ay weydiinayeen sakiriyow ma garanaysaa meel aan maalgashi ama saami aan ka gadan karno oo aan ka iibsan karno. Sidoo kale ma noo sheegi kartaa message gaar oo laysoo diray isbuucyadan oo la weydiinayo waxaan xog amase macluumaad aan ka hayo saamiyada ay dhawaan ay soo bandhigtay shirkadda Somtel inaan xog ahaan waxaan ka hayay markaa ama dad aan la hadlo shirkadda ka tirsan amase war saxaafadeedkii ama bandhigyada ay shirkaddu ku soo bandhigaysayba macluumaad kale aan ka hayo ayaan idin kula wadaagayaa. Ma aha muuqaalkan mid aan idinla talin in ku sameynayo qaabkaad maalgashi u samayn lahaydeen. Taa insha Allah waa mid aad idinku si gaar mas-uuliyad isaga saari doontaan haddaad maalgashi aad samaynaysaan. Marka walaalayaal, haddii ayn marka koowaad ayn bilowno, waxaan suuqa saamiyada loo yaqaano ee laga gato oo kale saylada waaweyn ayaa caalamka ka jira. New York Stock Exchange uu ka mid yahay suuqa New York oo kale oo saylada lagu soo bandhigo saamiyada ay iibinayaan shirkaduhu oo kale, yacni lagu soo bandhigo. Nasdaq oo kale ayaa jira, London Stock Exchange oo kale ayaa jira, Istanbul xataa mid borsa la dhaho ayaa jira waddanka Turkiga. Haddii ayn waddamadan galbeedka ayn fiirino oo kale, waxyaalaha dadku ay maalgashadaan waxaa ka mid ah S&P 500 ama shirkadaha, yacni 500 ee shirkadood ee waddanka Mareykanka ugu faa'iidada badan. Aad dhammaantood inta lacag yar gashatid wada sheer yaro kooban aad ka iibsanaysid saamiyadooda, faa'iidana kuu soo saaraya. Sidoo kale waxaa jira yacni Dow Jones, waan maqashay maan filayaa, waa 30 shirkadood ee caalamka ugu faa'iidada badan oo saamiyadooda aad wax ka gadan kartid ama ay monitor garayso Dow Jones. Marka walaalayaal, haddii ay shirkadahan kulley dabcan caalamka oo kale soo baraarujino, yacni qaabka ay wax dhaqaalahoodu ku dhisan yahay ama systemka u shaqeeyo ayaynan ka warhayn maxalaalba maxaaraanba ama riba ku jirta. Waa sababta ay dad badan oo muslimiinta caalamka jooga galbeedka aynan u maalgashan shirkadahan. Tusaale ahaan, faa'iidadoodu aad iyo aad bay u weyn tahay. 2019-kii qofkii $20,000 shirkadda Tesla gashaday, maanta waxay u maraysaa $130,000 ayuu u maraya. Waxaad arki kartaa in $110,000 uu faa'iiday. In shirkada la maalgashado faa'iido badan ayay leedahay. Marka shirkadaha la maalgashado waxaa ka mid ah sida kuwa hadda Pfizer ee soo saaray maaragtay yacni tallaalada caalamka oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa diyaaradaha oo kale ayaa shirarkooda la iibsadaa. Waxaa ka mid ah kuwa kombaniyaasha shidaalka soo saara oo kale oo bishan oo kale faa'iido badan u soo celiyay shirkadda Sacuudiga Aramka oo kale. Marka waxaas dhan marka ka nimaadno waa hordhac ayn barnaamijkan marka koowaad ayn ku sharaxaynay. Suuqan Soomaalida faa'iidooyinka shirkadahoodu aad iyo aad uma soo bandhigaan amase waa hore ayaba xidhmeen saamiyadoodu amase shirarka ay markaa gadayaan. Kuwa kooban ee bilaabana de kulley dabcan waa suuqa sigaara dilaaladu wax ugu sii kala iibiyaan ayay u badan yihiin. Haddaba shirkadahee aad iyo jeclaan lahayd halka commentiga hoose ku soo qor, bal waan akhrin doonaa. Shirkadaha waaweyn ee Soomaalida, shirkadee ayaad jeclaan lahayd inay dadka u furto maalgashiga amase saamiyada ay markaa ka iibiso faa'iidana ay u soo saaraan? Intaa marka ka nimaadno, shirkadda Somtel walaalayaal waxa weeye 3 qaybood ayay saamigeedu u kala qiimo ka duwan yahay. Waxayna 3 shirkadood ayay u kala qaybiyeen guud ahaan Somtel shirkadda isgaarsiinta ah oo shirkadda labaad ee ugu weyn ee geyiga Soomaaliyeed ka shaqeysa. Qaybta koowaad walaalayaal waxa weeye saamigii koowaad ee la furay waa Somtel South and Central Somalia oo Muqdisho 2018-kii laga bilaabay. Qaybta ku xigtana haddayn dhahno waa Somtel Somaliland oo ugu weyn. Qaybta ku sii xigtana waa Somtel Puntland. 3 shareerkooda way kala duwan yihiin. Halkii share waa yacni 20 ayuu sii kala qaybsamaa oo waxaa ugu yar qaybta Somaliland oo kale
waa $120. Marka $120, $20 share waynaad gadatid, inta ugu yar waa $20 share waynaad gadatid oo hal u dhigma, wuxuu noqonayaa $2,400. $2,400, $400 waxaa qaadanaysa shirkadda Somtel ayaa khidmad ahaan u qaadanaysa, oo waa boqolkiiba labaatan ayay u qaadanayaan si ay barnaamijkan ay kaaga iibiyaan saamigooda oo khidmadooda ugu yacni kugu diiwaangeliyaan arrimahaas iyagu inoo sheegeen oo kale. Marka waxaa ku shaqeynaya adiga $2,000 ayaa ku shaqeynaya ama $100 ayaa ku shaqeynaya calaasheer ahaan. Sheerka ugu badan aad gadan kartidna waa 1,000 share oo min $120 oo $120,000 ayaa ku shaqeyn kara. Sidoo kale walaalayaal, haddii ay fiirino qaybtan Puntland oo kale, waa $115 weeye calaasheer, oo waa boqolkiiba 2,300 ayaa ugu yar saamiga ugu yar aad gadan kartid. $2,300 ayaa waxay noqonayaan khidmadda shirkadda ayaa noqonaya, oo waa boqolkiiba 15 khidmaddeedu haddaad doonaysa inaad saami ka gadatid Somtel Puntland. Marka intaa kasoo tagno Somtel Soomaaliya qaybta koonfureed, waxa weeye $2,800 weeye saamiga ugu yar. Shirkadduna waxay dadka maartay markaa charge garaynaysaa 40% khidmad ahaan. Marka waxaad arkaysaa, dabcan markaan la xidhiidhay mas-uuliyiin ka tirsan Somtel, waxay yacni ku doodayaan in ay yacni qaybta Somtel ee Muqdisho ay tahay qayb ama koonfurtu qaybta ugu faa'iidada badan amase ugu wax soo saarka badan, sidaa daraaddeed ay sheerarkeedu ay sare u kacsan yihiin oo kale, faa'iidada ugu badanna aad rajaynaysid. Haddaad Somtel qaybta Puntland ka gadatid, faa'iidada kasoo baxda Puntland ayaad helaysaa, amase khasaaraha marka dee wixii markaa kasoo baxa ayaad la qaybsanaysaa shirkadda. Haddii aad Somaliland ka gadatidna, wixii Somaliland qaybteeda kasoo baxa ayaad la qaybsanaysaa. Haddii aad qaybta koonfurta aad ka gadatidna, Muqdisho, Beledweyne, Kismaayo, qaybaheeda kala duwan sida shirkaddu soo bandhigaysay, iyaga ayaad la qaybsanaysaa oo kale. Marka waxaa ugu yar 1 share oo cala madax uu yahay $120 Somaliland, $115 Puntland, iyo $140 Muqdisho. Marka intaasoo dhan marka la isku daro, shirkaddu 12 bilood ayay dadka u xisaabisaa faa'iidada markaa soo baxda oo kale. Haddaba haddayn ku laabanno 2018-ka markay shirkaddu ka sameynaysay saamiyadeeda ay furaysay magaalada Muqdisho qaybteeda Somtel, oo markaa dadka ugu badan ee siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo dadka ganacsatada ay ka qayb galeen, sida aan kasoo xiganayo fiidiyowgan guddoomiyaha shirkadda aad arkaysaan, waxa uu yidhi sanadkii 2019-ka macaamiisheedii markaa maal gashaday shirkadda, shirkaddu faa'iido ayaa waxay samaysay 8% ah, 8% return ayay samaysay, oo 8% ayaa faa'iido u soo laabatay 2019-ka. Sidoo kale sida uu inoo sheegayay ninka maareeyaha ka ah shirkadda Somtel ee qaybteeda koonfurta, 2020-kii xisaab xidhka shirkaddu waxa u soo laabtay 16%. oo tusaale ahaan, shirkaddu hadday $3 million ama $5 million ama kaba soo qaad $500,000 waxay doontaa baha faa'iide, faa'iidada ama saamiga markaad haysatay oo kale ayaa lagugu dhufanayaa 16% ama 100% yacni marka intaad ka maalgashatay oo kale ayaa lagaa siinaya. Waana saami yacni maxay ahayd qofku qurbaha iyo gudahaba ka gadan karo say shirkaddu sheegayso, oo akoomada kala duwan uu kusoo diranayo oo kale. Xog ahaan inta aan ka hayo waa intaa. Sidoo kale walaalayaal, waxay shirkaddu sheegaysaa waxyaalaha faa'iidadeeda ka mid a waxay leedahay cable internet oo kasoo baxaya Mombasa ilaa iyo qaybtan kale Djibouti, cable fiber optica ayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee Somtel Puntland, Somtel Somaliland, Somtel Koonfur Soomaaliya aan geynaynaa oo aan ka hirgelinaynaa guud ahaan waddanka oo dhan. Marka waxaan filayaa maadaama kolley dabcan say shirkaddu inoo sheegtay ay faa'iido soo celisay sanadkii 2018-kii markii saamiyadan ay furaysay, in sidoo kale sheerarkan hadda yacni ay faa'iido kasoo laaban karto sida ay insha allah rajaynayno. Waana dabcan shirkadda labaad ee marka ay suuqa Soomaalida ayna eegno, xagga internetka ayna eegno, amase yacni isgaarsiinta ayna eegno, waa shirkadda labaad marka laga yimaado shirkadaha kale ee waaweyn ee waddanka ka furan. Waxaa xusid madan hadda shirkadda Hormuud oo kale ee isgaarsiinta ah, ilaahay u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa wareysi aan ka dhageysanay hadda kahor, wuxuu yidhi
boqol kun oo dollar aan ku maalgashanay Hormuud, Hormuud Telecom aan ku maalgashanay, ayaa waxay ii goysay inaan maanta hantidan dabaqa ugu dheer ee Soomaaliya laga dhisayo magaalada Muqdisho, amase yani hoteelka ugu weyn ee la dhisayo, saad aragteen sawiradiisa quruxda badan. Boqolka kun aan waaga shirkadda Hormuud gashatay ayaan dhaqaalihii ka soo baxay, faa'iidadii ka soo laabtay aan dabaqan oo dhan aan ku dhisaya, Allaah naxariista wasiduu sheegay. Marka saamiyadu walaalayaal waxa weeye waxyaalo lagu faa'iidayo ka mid yihiin, balse aad u baahan tahay inaad xogta rasmiga aad raadisid dadkii yacni shirkadahan hore u maalgashaday iyo waxyaalaha uga soo laabtay oo kale. Insha Allah walaalayaal, muuqaalkan intaas ayuu ku eeg yahay. Haddaad jeclaan lahaydeen shirkada yacni kale oo waaweyn oo saamiya suuqan u fura dadka Soomaaliyeed oo ugu shaqeeya, fadlan magacyadooda hoos inoogu xus. Se ma ka mid tahay dadka maalgashan doona shirkada hadda saamiyada ay soo bandhigtay aan weli suuqeeda la xidhin? Intaas waxaan jeclaan lahaa inaan ku ogaado qaybta hoose commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.